kulan ay isugu yimaadeen dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah oo ay ugu horeeyaan bahda waxbarashada, ganacsatada, culimaadiinka, dhaqaatiirta, saxaafadda, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka iyo qaybo kale waxay diidmo xooga ka muujiyeen xaaladda amni darro ee kusoo korortay magaalada Muqdisho. Toddobaadyadii la soo dhaafay, bulshada rayidka ahi waxa ay la socotay isbedelada siyaasadeed ee ka dhacayay dalka guud ahaan, gaar ahaana magaalada Muqdisho ee caasimadda ah, waxayna ka yeesheen kulamo isxigxigay oo ay ku garfooyeen arrimahaas soo cusbaanaaday sidii loo xallin lahaa. Bulshada rayidka ahi waxa ay u aragtaa iska hor imaadkii shalay iyo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho mid aan marnaba la aqbali karin, waxayna dalbanayaan in si shuruud la'aana loo joojiyo dagaalka socda iyo fal kasta oo wax u dhimi kara nabadgelyada guud ahaan, gaar ahaana magaalada Muqdisho. Dood dheer iyo falanqayn kadib, shirka bulshada rayidka ahi wuxuu soo saaray qodobadan hoos ku qoran. Shirku waxa uu dalbanayaa in xabadda la joojiyo, waxa uuna hoosta ka xariiqayaa in nabaddu aysan geli karin gorgortan, isla markaasna aan raalli laga noqon karin wax kasta oo wax u dhimaya nabadgelyada magaalada caasimadda ee Muqdisho. Labo, qodobka labaad, shirku wuxuu soo dhaweynayaa soo jeedintii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ee ahayd in wada hadal ku yahay xalka ugu habboon ee iminka u furan qaybaha kala duwan ee isku haysta siyaasadda. Saddex, shirku waxa uu ku baaqayaa in si degdeg ah la isugu soo laabto miiska wada hadalka si khilaafka doorashada loogu xalliyo is-afgarad loo dhan yahay. Qodobka afraad, shirku waxa uu dalbanayaa in la joojiyo wax walba oo khatar ku ah xasiloonida iyo nabadgelyada magaalada oo ay qayb ka yihiin xirnaanshaha wadooyinka, hadallada xanafta leh, iyo adeegsiga kooxaha baraha bulshada. Shan, shirku wuxuu dalbanayaa in si joogto ah in la joojiyo hub urursiga iyo dhiilada colaadeed, isla markaasna la kala qaado ciidamada isku horfadhiya magaalada Muqdisho, laguna celiyo goobihii ay ka soo baxeen. Lix, shirku wuxuu saxaafadda madaxa bannaan ugu baaqayaa inay joojiyaan colaadda iyo buunbuuninta wararka beenta ah ee wax u dhimaya nabadgelyada dalka. Ugu dambeyn, bulshada rayidka ahi waxa ay diyaar u tahay inay gacan ka geysato nabad ku soo dabaalidda magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliyeed haddii si loo hoggaansami waayo dalabka bulshada rayidka iyo talooyinka nabadeed ee ka soo baxaya shacabka Soomaaliyeed. Waxaan caddaynaynaa inaannu abaabuli doono bannaanbaxyo ballaaran oo loogu hiilinayo nabadda, iyo weliba in aanu joojin doono dhammaan adeegyada aan u hayno bulshada rayidka Soomaaliyeed. Wabillaahi tawfiiq.